السلام عليكم. سؤالي هذا، هاد بادي سلامي، هاد بادي كغادي من حاجي تسرع. سؤال هذا ولا لا؟ سألني ذي الشيء بابو حالة عليه الله يفسوك اللي دونا مرد وهدو الله يرازو. وان إذي الشيء إن شاء الله وحي وره حسبي أرد كدام. وان إذي الشيء كله يعني كبابو مقالة وضك وكما قانا حيوة دكتين، لكن حالات ما لا تشك شيء إن شاء الله سكور سنتونا هي ما تمشي مرة يسوى. سو دواز مي هير سوغا بسن وايدين بلابا هرت عود كي ملا مغلا سبيان ملا مغلا عمر غوري وحبظن وعسمو جرى وحي جرى امبا ومولي سعودا عود كي ملا مغلا هرت ما مغشان عود كي هادي عطيك هاد مغشان هاي صغرى وكان غادي ودني هذا قدر هذا وان نسكت دي دانا إن شاء الله. أولا هيا أبو تذكر الله هذا ساعة Yeah. Up to you, okay, up to you. أبو مولا هلا سادتك سلام يا سلام. وكم لك دائما؟ مي مغشان عدك يا سيفي عن ملاي مغلا ورطة حدادي مغشان و وشعلان لأينا يسيكي ورغشان كنبه aad baan idin ka qaadaya dhammaantiin. Soo dhawaada wax balaaya iyo wax dhibaataa midnama jirto. Soo dhawaada waan iska bilaabanaynaa wax yar kolayin kastoo cidda dhaaftan hadhow way kusoo ceshan waxaan usoo galay uun inaan idinla wadaago wax yaroo magaalada xaaladda deegaanka iyo maanta meesha ay marayso magaalada Jigjiga gaar ahaan deegaanka o dhan ma wadaha. Waxaana jeclaan lahaa oon idinka codsanayaa dhammaanteen Soomaali baynu wada nahay meeshkan inaynu aynu samaan ka wada talino. Kolley qof xun oo mid mid xun la waayo mahayo marka waxaan jeclaan lahaa in samaan laga taliyo oo wanaag un aan ku wada hadalo keliya. Feer qallo aan laynaga waayo maayo xaaraan bay ka tahay. Haddaad i maqlaysaan aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaanta muslim baan idin salaamayaa. dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Soo dhawaada qalbi furan kusoo dhawaada life uma soo gelin inaan anigu inaan waqti ku lumiyo aan ama aan fan ahaan usoo galay ma aha. Waxaan doonayaa keliya xaaladda magaalada Jigjiga inaan idinla sheergareeyo iyo waxa ay maanta heel idinka baahan tahay keliya. Waxaa jirta magaalada Jigjiga oo dhalinyaradii iyo dadkii iyo warkoodiiba waxaa haysta oo ay warkoodii loogalay waxaa weeye lightland baa jirta oo dhibaatadii ka dhacday darteed ayaa laydhka u go'an yahay. Sidaa daraaddeed ma haystaan khad ku filan oo ay dhalinyaradu magaalada ama dadkiiba ay kula sheer gareeyaan dadkoodii banaanka jooga. Abo idaab okay hayaab idaab. Marka maadaama internetku ayaga ku yaryahay inaan marka anagu inta banaanka joogta aan u sheegno dadka banaanka joogay ama wax xumaynaya ama wax wanaajinaya ee miidiyaha dagaalka ka wada ama dhan wanaagsan ha wada ama dhan xun ha wada inaan idinla sheergarayn xaalada jirta la idinka baahanya inaad samaysaan keliya aan usoo galay waad mahadsantihiin. Cold weight warar badan baa horta isdhex ordahay oo magaalada Jigjiga waa sidan iyo dagaalaha ka socda iyo maxaan ku raadaayay habka
magaalada xaalad xun baa ka dhacday. Koley waan ilaahay baan ka rajaynayaa inuu ka samato bixiyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha degan inuusan ilaahay dhibaato u keenin. Saad ogeydeen baa madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar saqabsi dheer iyo dabadii wuxuu madaxweynuhu iska dhiibay xilkii oo uu is-casilay isagoo u danaynaya ummadda. Si walbaba ahaatee madaxweynuhu xilka wuxuu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Axmed Cabdi Ilka Case, isaga ayaana ah wuxuu ahaa hadda madaxweynaha deegaankaas kumeelgaadha. Isku dhicii dhacay maalintii dhaweyto ciidamadu soo galeen magaalada. Isku dhicii ka bilowday, dadka shacabka ahaa ay gadooday, waxyaalo badanba xaggii xaggaba ka dhacday. Hase ahaatee maanta tiima taagna oo madaxweynihii haddii la haystay ama dhibaato sameynaya Cabdi waxa weeye hadda uu ka baxay si nabadgelyoon uga soo tegay, isagaana iskiiga soo tegay adhisab uu joogaa san xogta ku hayo. Maanta magaalada Jigjiga marka dadkii saddex bay u qaybsameen. Nin wanaag samaynayo doonahayo ummaddu inay nabadgelyo ku noolaato oo wanaag rabo oo leh war isdejiya wax qalalaasi iyo buuq mar waa dhici karaa, laakiin waxaan Ilaahay baa qadaraya buuqa inaga daaya oo aan nabadgelyo ku noolaano, iyo in balaayo sheega oo doonayso inay weligeed wax burburiso unoo dab kicinaysa, iyo in jahawareertay oo shacab oo meel ay ku haagata waa garan la. Magaalada Jigjiga maanta way degan tahay. Shalay madaxweyne Axmed Cabdi Cabse wuu hadlay, wuxuu yidhi war xafiisyada waa shaqo bilaabayaan, dukaamadii oo dhan ha la furo, magaalada nabaddeedii ha lagu soo celiyo, ciidanka militariga meesha joogana cidna waxba u yeeli maayo, cidna waxba lama dilahayo. Wixii dhacay ee shil ku dhacay wuu dhacay, laakiin waxa hadda taagan wax dhacay ma jirto. Ciidanka liyu booliska xilooday ku jiraan nabadgelyo ay ku joogaan. Magaalada dadku baahiyaysan u dhammaan iyaysan dhibaato dhicin, innagu yaanan isqixinine. Magaalada hala furo dukaamadeedu madaxweynuhu shalay ku qudbaday iyo siifina daawanayseen mooyaan. Garaadadii iyo magaalada Salaadiinta joogay way hadleen, waxay yidhaahdeen magaalada sidaas oo kale u hadleen oo yidhaahdeen ma garanaysaa nabadgelyo iyo aan ku joogno oo magaalada yaan laga qaxin oo yaan la islaynin. Taasina waa soo dhaweynaynaa. Laakiin dad baa door haya miidiyaha Jigjiga, khadkuu ka jiran yahay oo laydhki baan jirin. Laydhku meeshuu dagaal ka dhacood waxba ku guban kara, laydhku waa la gooyey. Laydhka hadii la gooyey internetna waa tagahayaa. War dadka miidiyaha jooga ee halkan jooga ee intay soo sheer gareeyaan fiidiyoyadii South Africa la isku leynaya ama kuwa Kenya ka dhacay intay soo sheer gareeyaan ku qorahaya waa dowlad deegaanka, waa dadkii deegaanka oo la leynaya xamaara leynaysa. Walaalayaalow, dad baad hurinaysaan, ummad baad meesha ku leynaysaan. Sidaas maaha xaaladu. Magaaladu way nabad qabtaa. Magaalada waxaa lagu amray cidna inaysan ka qaxin, dhanka u jaala loogama bixi karo, dhanka dhagax buuran loogama bixi karo. Magaalada ammaankeeda la doonayo dadku waa maati, ma qaxi karaan inay meeshooda joogaan. Wax dagaal iyo wax rashmada iyo wax balaayo ka socotana ma jirto. Baajaajadu ingeyd bay ku shaqeynayaan, baajaajadu way shaqeynayaan, maxaan ku raaday dukaamadu way furan yihiin, magaaladu way isku socotaa. Dadka miidiyaha fadhiya ee fadhi kudirka ee doonaya inay dadka qaxiyaanow, war Soomaaliya inta 30 sano burbur iyo dagaal ku jirta waad ogtihiin maanta inuu maalin walba qarax ka dhacayo. Dadkan hadday qaxaan aad qaxisaan xaqiiq geynaysaan ii sheega, waa qalad. Ilaahay Soomaali wey nabad ha kusoo dabaalo. Waddankii dhannaaba burbursan oo 10 sano maxaa 30 sano dagaalo ku jira oo qax iyo balaayo la taagan yahay. Walaale, waddanku waa nabad. Wixii dhacay ee buuq ahaa iyo wixii dhacayna dee inqilaab waa iska dhici karaa ama buuq waa dhici karaaye, wax xaq alla ka yimid u qaata. Haddana xaaladu dejiya. Waxaan idin kula dardaarmayaa oo idin ka codsanayaa oo ummadda deegaanku, dadka maatida iyo dadka aan tabar lahayn in meel u qaxi karin, in meel u carari karin, ay idinka doonayaan keliya nabad. Nabad bay idinka doonayaan keliya. Miidiyaha waxbaa laga ololiyaa, miidiyaha waxna waa lagu dejiyaa, waxna waa lagu ololiyaa. Afku xabadda waa ka daran yahay. Dadka u doonahayo inay wax burburiyaan, ay ololinahay, ee balaayo soo sheer garanaya, oo onog baa nagu soo duushay, oromaa nagu soo duushay dahay. Warnimo iyo oromo waa la iska garab deganaa, weligeed waatana waa la iska garab deganaa. Oromo xaq baaban ku leenahay, luuqadeeda Soomaaliga dhan baaban u qorayba, waba oromo meesha lagu qorayay, dowladdii Soomaaliyeed baa u qortay. War dadka aynu soo garab istaagnay walaal la yahay, la iska garab taagan yahay, u malayn maayo waxay shalay ayay ka carareen maanta inay dadku samaynhayaan. Ee siyaasadun baa meesha taala iyo jalfis xuna waa lagu wada dhacay dadka dejiya. Deegaankan Soomaali baa iskale, nin walba deegaan buu leeyahay,
nin walba wixiisi buu leeyahay, nin walba wixiisa wuu haystaa, iyagu waxooda way haystaan. Walaalayaalow, dadka nabad bay u baahan yihiin, nabadda ha la dejiyo. Oromo hadday jigjigyo joogtay way qaxday, waa aragtay inay wajahla ka wada talowday. Qabtii dhacay waxay dadkii wax laga boobay, xumaaray u badan yihiin, iyo dad yarna soo gaarin oo 30 sano iyo 40 sano kula noolaa dergii intay meesha ka carreen Soomaaliyobay, oo in hebel kuu garanayo, in hebel u garanayso oo magacyo Soomaali la wada baxay oo Soomaaliyobay oo kula nool, baahintoodii waxoodii la dhacay oo hebel iyo hebel la leeyahay. Oon ku habboonay waxaan in la sameeyo, maysan habboonayn. Haatan iyo dan waxaa ummadda deegaanka doonaa in nabad lagu noolaado. Dagaal wax faa'iido uu keenaya ma jirto, horeyga loo baabaay. Dimuqraadiyad waan u baahannahay, dadku inay isku furmaan oon loo kala xidhxidhin, kana siyaasad kala wato iyo kana siyaasad kala wato, waa wax lagu farxo. Waana wax maanta deegaankii basameeyay Itoobiya oo dhan ka dhacay, oo Addis Ababa oon alif calamadeedii fanaanadaha la wada xidhan yahay, oo shir lagu qaban hayaa. Taas naftigeedu waa guul usuhayta ummadda, waayo walba burush xaarlun baa laismarinhayo saa laysu daboordahay. Waxaasi u dhammaaday adigoo oon alifa, adigoo Soomaali weyna, adigoo meesha doonta ka imaatay, xornimo ugu noolo oo hadal inta qofka, haddii aad hadli karto ood free u hadli karto ood waxaad doonto samayn karto, intaasaa kugu filan walaalle. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddii ay jirto walaalnimo, haddii ay jirto maxaan ku raadaayay dirnax, ummadda Soomaaliyeed dad u dirnaxaysaan dadka meesha jooga, dadka miidiyaha ka bumbulinaya inuu meesha xabad dadkii lala dhacayo. Walaalayaalo, been baad sheegaysaan, dad wax xabad lala dhacaya ma jirto. Ummaddii deegaanka joogtay baa hadlaysa, 24 hours baa taleefanka khadka laysugu jiraa. Waxaasi wuu dhacay qabiil iska daaya, qabiil iska daaya, Ilaahay baa idinku cadaabi, iska daaya qabiil. Soomaalinimo idin deeqda keliya, dadkan aad la nooshiin wax la qaybsada, waddankiina haysta. Haddii aad mid cabdi nabcaaya, haddaad cabdi nabcaydaa, ama siyaasad aad isku qabateen oo waddanka ka ariyay, war maanta jigjigo u tag adigoo nabada. Orod maxaan ku raadaayay xisbiga kusoo biir, ama xisbigaaga kala la tag, wax isriixriixaya hadda ma jirto. Waxaan anu aaminsanahay hadday siyaasad jirtay la isku hayay way dhammaatay. Waxaan la hadlayaa haddana, aan rabaa inaan si gaar ula hadlo nimanka xilka hadda haya iyo xisbigii jooga iyo xilka ninka weliba madaxweynaha hadda xilka loo dhiibay. Axmedow, mudane madaxweyne xilka allah kugu asturo, laakiin halogow, haddii cabdi dadku ay nabcaayeen cabdi la dagaalamahayeen, maanta adaa bartii jooga. Haddaadan shalay cadow lahayn, maanta kun cadow baad yeelan doontaa xilka kuu keenaya. Shalay miidiyaha, dadka qaar un baa jira intaada xun wada, intaada sana inay soo saaraan ayuu meesha keenaa marajayn lahaa iyaguna. Qabqabta jirta iyo dagaalka iyo buuqa jira, Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu damiyo ninkii siyaasad iyo ay siyaasad isu qabteen madaxweynihii hore meesha ka tegay u yeeb. Adigoon u danaynaynin siyaasad adiga taa ah, adigoon u danaynaynin shaqsiga le siyaasaddii, u danee ummadda deegaanka, qof walba oo banaanka deegaanka ka jooga ku darmaaya ururka ONLF. Ururka ONLF in ka badan 30 sano ay banaanka jiraan, waxay u dagaalamahayeen wadahadal iyo hawshooda ayagay u taalaa, oo anugu halkaasii faragelmaya siyaasi mihi. Laakiin dadkii deegaanka jooga ee siyaasad u kala tegay, hadda u yeed iyadoon qof la xaganaynin, iyadoon qof la waxyeynaynin. Dadka ummadda meel walba joogtay ee deegaanka ee siyaasad u tagtay, hadda u yeed ninkoon alif nimo ku maqnaa, ha ku maqnaada, de taasi wax weyn baa laga sugay meeshiis ha jooga. Laakiin kuwa nimanka dirnaba jooga ee dulmadiid, siyaasiyiinta kale isla jooga, dhammaantood u wada yeer ururlaalayaal, wixii shalay dhacay wuu dhammaaday. Maanta innaga inaga sugaysanayn wax samaysana dheh, taasaan anu kugula talin lahaa. Oonaan lays cayn iyo inaan wax lasoo farfarin, inaan hebel baa saa maalin yiri, hebel baa saa wax yiri aan la oranin. War dadkaas isugu wada yeer baan ku oran lahaa ummadda deegaanka, waxaan idinka codsan lahaa dhammaantiin, oo si kaliya laaba waliba idinka codsanayaa dhammaan deegaanku, deegaanka bas, deegaanku dhan ma wada aha. Markii jigjiga xaggaa looga baxo ilaa maxaan ku raadaa maxay ahayd qabri bayax, waa nabad wajaale. Markaad jigjigaysa uga baxdo waa nabad. Waxaa keliya buuqu ka taagan yahay waa jigjiga iyo gudaheeda. Jigjiga gudaheedana ummad maati ah, ummad aan waxba haysanin, ummad aan dagaal diyaar u ahayn baa ku nool. Ninkii cimaqoor haysta ama gaari haysta ama hanti haysta isle waxba maartay. Waxaan idin oran lahaa dadka dejiya, ummadda yaan la barakicinin, qof walba nabad buu wax ku yahay. Nabaddaasun baa ina wada deeqda keliya. Ciidanka qarankuna mid soo guuray ma ahayn iyo mid meel kale ka yimid, waa kii sii jooga walaalla, weligiiba wuu deganaa ciidanka qaranku.
nabadgelyada inuu sugo oo dadka kale celiyana waajib baa ka saaran, waajib baa ka saaran. Hadday qaban waayeenna way guteen, maxaaba lagu kala joogay? Ciidanka qaranku waa shaarka keliya ee federaalismka lagu yahay ee dadka wada ilaaliya. Hadduu kaasi ummadda kale celin waayo, dee muxuu qabanayaa kale? Waxba qaban mahayo. Marka waxaan idinka codsanayaa oo walaaltinimadii ka codsanayaa inaydan deegaanka guurin, siiba weliba caasimada aydan guurin. Intaasaa la dhisahayay, intaasoo sana caasimada hanti lagu bixiyo oo wax lagu bixiyay, wax yar yeso haddaad ku burburisaan waa dhibaato. Ma South Sudan baa noqonaa? maxaan ku dhahdaaye ma carabtii burburaysa ee inaga iska dhigaysa baa noqonaa? War caqligiinu ha shaqeeyo. Xaqudirar waa la yeelan karaa. Ururka muxuu ahaa jabadawn alef, wax badan bay dagaalamaysay, wax badan bay u maqneyd. Siba xaqeed u dilaacay oo dadkeedii iyo dadkii laga xanibayay baa raacay. Tii horena waan cambaaraynaynaa caburiska dadka ku haysay. Maanta waxa taagan laakiin onalifna caburis lagu maayo. Ra-iisul wasaaruhu hadduu caddeeyey inuu onalif wada hadal la yeelanayo masiirka ummadda ay u dagaalameen ay kala hadlayaan, waa soo dhaweynaynaa. Anagu fanaaniin baanahay, anagu siyaasi mihi, fanaan baanahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin way taabanaysaa markii dalkaygii iyo deegaankaygii ummaddaydii aan arko ayagoo ama qof dhimanaya ama gubanayso ama dabka dhaco diyaar umihi, mana rabo. Maa iyagan wax ku ah. Ma doonayo inay magaalada jisho gubato, ma doonayo inay dadka dhammaatada alalaayo, ma doonayo. Waxaan doonayaa inay noolaadaan, ay qurux badnaadaan baan aanu doonayaa. Taasan aniguna wax ku ah. Idinkuna aad wax ku tihiin. Marka waxaan idinka codsan lahaa midnima ina wada deeqda. Midnimadu waa waxaan la soo celin karin. Adigoo onalifa, adigoo DDS ah, adigoo Soomaali galbeeda, adigoo dulmidiida, wax dulmi raba horta ma jirto. Magacaa dulmidiid ninkii yidhaahdo waan kasoo horjeesanayaa, horta waa qalad. Nin dulmi raba ma jirto, laakiin war fikirkaas adigoo dulmidiid ana dulmidiid baana, laakiin fikirka aad u wato waxaasaa ka khaldan aan saxno ee kaalay. Taas waa muhiim. War ma garateen? Wax dulmi raba ma jirto adduunkan, dulmi wax u tarhaya ma jirto. War ma fahanteen? Soomaali baan ahay, soomaalinimada deeqda Itoobiya. Itoobiya waxaan isku darsanay, waa dal dad baan isku darsanay, dhaqaalaa naga dhexeeya, ummad baynu nahay. Ma garad? Tigre waa Tigre, Oromo waa Orom, Soomaali waa Soomaali, Benishaangu Axmaaro waa sida kadaalika. Khariiradda Itoobiya oo dhan markaad saa u eegto, markii lakala qeybiyo gobollada, istidiyada markii lakala qeybiyo, meel ay Itoobiya ku qorantahay ma jirto. Waa qowmiyada isku wada yimid. Haddii lakala dhaqaaqo, nuwalba inti isula dhaqaaqay. Laakiin markii la isku wada yimaado, inta kuwiid baa Itoobiyaan lagu yahay. Waa magac keliya ka dhexeeya. Qof ay ku gudan tahay halka kaga qoran tahay midna ma jirto. Marka Soomaali baan ahay, deegaankaygii baan haysaa, ciddan wax la qaybsanaya, ciddan la noolaanaya, amaad la nooshaa nabad kula noolow. Waxaaga hayso talahaan baan idiin soo jeedinayaa, dagaalku ma wanaagsana. Wallaahi inuusan wanaagsanayn. Hadduu dagaal wanaagsan yahay, hadduu dagaal waxtar ahayo, 30 sano bay Soomaaliya madax la gashay. Ruulaalayaalow, haddaan inaguna hadda dagaal kicinno, tanna waan ololeynaa daban qorada gelinna Itoobiyada kale. Soomaaliyana iyadoo awalba suureysa waana sii hurunay xagga, iyadana waa sii hurunaynaa. Hadde hubkun baa inooga soo degay ciddaan doonana, hubkun igoor istaaga madaxa un bambaf, qaraxyadun baa isqabsani. Geeska Afrika oo dhan olol baa taaban marka bum. Maxaa marka la faa'iiday? Yaa faa'iiday marka? Cid faa'iiday ma jirto. Oromona dagaal dan uguma jirto, Itoobiyada kale dagaal dan uguma jiro. Qoraalo waxaan ku arkay halkan ay soo qoreen dhalinyarada qaarkood, Itoobiya dooni mayno. Cid doon kule ama kugu qasbisa ma jirto. Fikirkaaga hadda aad aaminsan tahay, aaminsan oo xor baa tahay. Laakiin ilaahay, ilaahay ma fasixin, mana kuumana ogola, mana xalaalaynin. Gaalay muslim ahaada inaad qof disho, kuuman xalaalaynin. Soma aabo maya bay tiri gabadheeduna ay u raacday maya. Maya marka waxaan idinka codsan lahaa inaydan aabo idaabo macan, inaan dab la sii hurnin, inaan deegaanka la gubin, in ummadda deegaanka ku nool ee weli siiba magaalada jigjiga dad danyaro maatiya ku nool inaan la burburinin, inaan la burburinin baan kula talinayaa. Oromo waxay shalay ka dagaalamaysay, Soomaali kuma samayn karto, deegaanna kuma samayn karto. Riyaale Xamiid baa habeen sii hore markii ay meesha u qabsaday abiy life uu soo galay oo uu dadka la hadlay erey waxaan ka qoray ah, haddii ay Oromo kursiga uun maaragtay ay ka kacsanaysay Tigre, haddaa annaguna marunbaa ka kacsan doonaa sheekadii uu ku keenay. Marka halkan waxba soo dhigi mahay, laakiin sheeko fiican bay ahayd, aad murti waa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, magaalada Jigjiga maanta waa nabad,
ciidanka qaranku wuu joogaa, waxbuu ilaalinayaa oo dadku kala celinayaa. Ciidanka liyo booliskan xeryahooday joogaan. Dadka magaalada lagama qaxi karaa layidhaha la deganaada, dukaamadii waa loo furay, wax walba sidoosiba ku soo noqday. Waxaana ilaahay ka baryahayaa inay nabadgelyo waarto ay sii socoto oo dadku ay meeshooda ay nin walba ku nagaado oo maxaan ku rahdaayay ay sii socoto nabaddu. Xukuumadda hadda jirtana haddii dee madaxweynaha cabdi madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka cabdi maxamed cumar hadduu ama dagaal waday ama rashid dibad waday, haddii xilki waa ka degay, wuxuu ahaaba maanta xuniya sanba cafis in layska cafiyo. Ciddii xawaasina ha cafiyo, ciddii dembi ka galay ha cafiyo, wuxuu wanaajiyay waan uga mahad celinaynaa, ha lays cafiyo madaxweynaha, la cafiyo madaxweynihii hore deegaanka, la cafiyo. Haddii dee aad caloosha wax ku qabto oo aad maaragtay dhibaato badan oo aad ka tirsanayso, dee maanta waa walaalkaa, wixii dhacay qalad waa dhacay, laakiin lama soo celin karo. Runtaas ahaan baan aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa ciidanka liyu boolisku inay ogaadaan ummadda deegaanka masiirkooda, ummadda deegaanka iyagaa ciidan u ah, inaysan dab kusii hurunin, inay ilaaliyaan, inay xeryahooda ku jiraan, inaysan dagaal bilaabin. Haddii ay ka fursan weydo ay arkaan inay xaaladu si kale isku cakiranto, dee backup house joogaan, ummadda deegaanka ha difaacaan. Laakiin eega inay isku dayaan in nabadda dejiyaan. Waxa ciidan u yihiin waa ummadda deegaanka, tabarta yar kuwaasay ciidan u yihiin. Madaxweynaha hadda joogana siday madaxweynihii hore ula shaqeynayeen si lamid aha ula shaqeeyaan. Saasaan anigu ku dardaarmi lahaa. Magaalada Jigjiga waa nabad, waad mahadsantihiin. Wixii waray soo gaadhay videoya la iisoo dirahayeen sugahayeen oo maanta magaalada Jigjigana hadday soo gaadhan inkasoo khadla'aan yihiin, waan idiin soo diraya insha allah. Hadduu yidhahdo waan idiin soo gelin doonaa. Waxaan doonayaa kaliya aan usoo galay waxaa weeye inaan idin sheego magaalada Jigjiga inay nabad u baahan tahay, nabadna tahay. Laakiin media dadka ku jira doonaya inay dab kiciyaan eele madaxweyne cabdi baa la afduubtay, hadda la soo celiya madaxweynenimadiisi uu kusoo noqday. Sidaas maa xaaladdu. Waa inaad wax fahantaan kligta iyo wasaydada iyo streamka youtube-ka intaas ku xidhatay bajajka aad doonaysaan in ladiin daawada kharash ka samaynaysaan. Ummadda anaduma rabno inay koolasha raalli ahaada boqolkiiba boqol raalli ahaada. Magaalada Jigjiga nabad baa looga baahan yahay. Intaasoo milyan oo bir baa ku baxday guryeynteedii iyo waxaynteedii dhisideedii. War maanta haddii dabdabada laga geliyo la burburiyo, annagu baa wax iska burburinay. Oromo waxba lagama burburini. Hal oromo ma joogo magaalada. Dagaalka dhacay waaba ka qaxeen. Ciidanka qarankuna oromo ma noqon karo. Ciidanka qaranka dhan ee isku jira oromo ma noqon karo. Jigjiga hadday olosho dirdhabana way olali. Soomaali baa labaduba wada degan iyo oromo waa la wada degan yahay. Dirdhabana ha burburinina, Jigjigana ha burburinina, ummadda danyartaana ha burburinina. Intaasaan idinka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Haddaan gafayna shaydaan baa ka adeegtay raalli ahaada. Hadduu qof codki hadalkayga ka xumaaday meesha idinku jirana, walaala raalli ahaada. Waad mahadsantihiin. Mar walba waxaan jeclahay deganaanshaha ummadda Jigjiga. Nabad waarta ayaan ilaahay uga rajaynayaa. Waa nabad garaadada iyo ummadda joogta. Garaadada waxaan intaan ka bixin waxaan la hadlayaa garaadada iyo salaadiinta iyo odayaasha jooga magaalada Dirdhaba. Waxaan idinka codsan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa. Shalay wixii dhibaato haddaad dhibaato badan tirsanaysa dhib laydiin geystay. Maanta madaxweynihii waa isbedelay deegaanka inaad tagtaan baan rajaynayaa. Xukuumaddii hore dadkii ahaayee meesha xilka hayana waxaad siisaan waqti yaan lagu bilaabin dagaal iyo bahalkii taga oo dadkiina hadaad wax u qabanaysaan oo bahalkii aad samaynaysaan oo degenaansho ummadda kusoo celiya la safta. Madaxweynahan cusubna u caddeeya inaadan isaga dagaal kula jirin inaad doonaysaan ummadda masiirkeeda in la helo si wax wanaagsan la helo, horumar lagu tallaabsado oon laysxaburin. Intaa kaliya inaad doonaysaan doorashadu waa xorbaad u tihiin, waa idiin banaantahay, shirikad gelga waa sidaan aan u qabo, fikran aan u qabo. Maaminsani qof baan anugu siyaasadiisa nabcahaye adiguna nac ama taas maaminsani. Ummadda deegaanku ha iska ilaaliso shaqsi nin jeclaysi oo qofkan ninkan aa jecel ninkan aniga ila nac iska ilaaliya waa ceeb. Waa ceeb aad baan aad iska ilaaliya. Mar hore wuu inagu soo dhaca haduu xukun hore ahaaye hadduu tblf ayday waxaydba inaga ilaaliya. War eega qof walba waa Soomaali, qof walba deegaankan u dhashay. Mediahu waa xor, qofka afkiisu waa xor, ha laga dhigo. Qofka haddii xor laga dhigo afkiisu uu hadli karo, neefta kasoo boodaysa wax caloosha ku jira banaanka imanaya, de waxba samayn karo. Kursiga aad joogta haddaad madaxweyne tahay, qofkan banaankiisa aduu ka hadlo uu calalfa yoobanaya mooye ninta kursigaa ku imaada ka dhaqaaq waramaya kursigan ku fadhiisanaya taas aamina. Xildhibaanadu iyo maxaan ku dhahdaaye baarlamaanka deegaanku
naf isu yeela oo hadla dadka aad mas-uuliyad ka tihiin inay xor yihiin u muujiya, idinku inaad xor tihiin muujiya. Deegaanka xornimaa loo baahan yahay, xornimaa loo baahan yahay, laakiin looma baahna in la iscaabuliyo keliya. Uma baahna shalay waxay ahayd, anaa aaminsan in siyaasiyiinta kasoo horjeeda mabdaa madaxweynaha inay meesha ka carareen oo laga eriyo ay adisaba tumnaayeen, taasina anugu raalli kama ahayn. Idinkuna raalli kama tihiin, wax kale unbaad rabtaan mooyaane. Maanta free hala iska dhigo, free life, free life. qof walbo jiyo, qof walbo deegaanka jiyo, free ha noqdo. Ninka shaqaale dowladda dowladdiisa ha u shaqeeyo, ninka siyaasiya siyaasadiisa ha ku ekaado, kii dhakhtar dhakhtarnimadiisa ha ku ekaado, kii ciidana ciidankiisa ha ku ekaado, baasha ha ilaaliyo, ninki dukaama ganacsada ganacsadadiisa ha ku ilaaliyo, siyaasadu sidaa ha u kala socoto, qof walba wixiisa ha ilaashado. Laakiin yaysa noqono inaan kursi iyo siyaasad kaliya wada eegno. War waa idiin mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin, midnimaa wax lagu yahay. Anigoo caley waxaan cadaynayaa, anigoo caley dhaantaa waxaan cadaynayaa fanaan Soomaaliyeed. Haddii onalif shalay la isku yaryahay, onalifa taageertahay, onalif baa kana war onalif shirka ay qabsanayso. Haddii anigoo shaksiyan aad uga soo cabsutaan, waa idiin imanaya, waa idin kala suqagelayaa. Midnimaa wax lagu yahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baan doonayaa, midnimada deegaankaan doonayaa. Shirka ka dhacay Stockholm ee onalif ay qabsanayso, walaalla Ilaahay idinku guuleeyo, shir wanaagsan oo qurux badan baa idiin rajaynayaa. Dadka onalif shaarkeeda xiran ee dabka hurinayaan ha iska daayaan, kuwa deegaanka xiran shaarkooda ee dabka hurinaya ha iska daayaan, kuwa Soomaali wax kale aaminsan ee Soomaali galbeed ee iyagana dabka hurinaya ha iska daayaan, kuwa Soomaali weyn aaminsan ee dabka deegaanka ku hurinaya iyagana ha iska daayaan. War dabka qofka hurinayo wax u faa'iido keenaya ma jirto, wax uu hurin wax faa'iido u keenaya ma jirto. Dhibaato mooyaane, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. anigu cali baan ahay. midnimo iyo nabad baan idinku baaqayaa. midnimo, midnimo iyo nabad, midnimo iyo nabad. waana samayn doonaa tuur iyo xaflado Nairobi haddaan tagana, xaflad baan ku qaban doonaa midnimo insha allahu. hadoo lagu yidhaahdo maanta waxaynu u taagan tahay midnimo, midnimo waxaad ku weyday reebil ku ilmaysa nefa xaaraan bay ka tahay. waad mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. aad baad u mahadsantihiin. waa inoo marka dambe insha allah.